wasiirka duulista anigoo ah aad baan u dadaalay taariikh weyn baan afishnka somalilan kaga tegy anigoo buro meeka a yainamdi daydaga ah marba meel iska haysto oo ory xabad lagu rida halkaasaalaymariya inta jeea xabad laygu riday ee aansigtay male waaba la aduubay aniga iyo nin kale oo jine o hind anigu kama nixin aduubkygii hindigiibaa laga aatay

mudana gudoomiye aadaad umaadsan tahay su-aasha alen waydiinaa waxay tahay maxaa kugu layaab badnaa ama kugu adkaa inti ad siyaaadaku jira intii aan siyaasada ku jiray adeer suubanay waxyaalo badan baa isoo maray oo maalmo badanoo farxad leh maalmo badanoo muruga leh maalmo badanoo naxdin leh maalmo badan oo adkaa ao ai

igu yaab ka badnaa wuxuu ahaa xilligaasna halkan ku jiro hal ujeedana leena hal cadowna lahayd ayaa rag nala shaqaynayo o saraakiishii ciidamada noo ahaa lagu eedeeyey inay basaasiin u ahaayeen dowladdii soomaaliya oo weliba qeybtii ciidanka dowladda soomaliya e bucaa joogtay nin loolinji cabdicasiis cali bare ay u shaqaynayeen

arintaas rin aa yaab igu abuurtay ndhaiyarabaa aha weligee kama fkrin qofbaa halgn uu ku jiro khiyaaneyn kara ashar weyn iyo acidan ka bartay in halanadu ay ku jiray karaan dad hadameyn karaa ama dano yeelan kara tarikhda rtaas arrin yaablebaa ig ahay dadkii waa la xukumay waana la wada toogtay dhammantood

abadii n iyo sddexdii ee doorashadii madatooyada anigu waxaan joogay saنaag waxaan aha gudoomiyaha ololaha xisbiga kulmiye ee gobolka saنag marka qof waliba halku joogaa guul laga doonaya dwlad adagna waan ishayn iyo xib adag gobl ana marka laisu geeyo codadkii kulmiye iyo codadkii udub kulmiyaa ku guuleystay labadii kun iyo saddexde aqlabiyadda waxa isoo maray tuulo laya dhallaax oo dhinaca bariga ceyrgaaba ku taala gaarahaan degaanka warsan keliga ayaa muraaqabkayagii aanu gaarhiga saaray ee goobta noo qaabilsanaa iyo muraaqibkii xisbiga ucid labadii muraaqibba waxa weeye waa waaw waa la farsamaystay toddoba boqol oo waraaqood oo meesha yaalayna waa lagu soo shubay goobtii markii uu sanduuqii yimalayay toddobadaa boqol baan imee saxeix markaasaa a waa kan muraaqibka yagii baa n u ye waryaah

dabadeedna markaan ku doodnay ayaa gelinkii hore lagu i war weynu guuleysanay qoladii commission kaan la soo hadlay war sanduuqa markaasay igu yihah maxamuudow xisbigiinii wuu guuleystay iska daa waxba sanduuqana daba socon waa xaqiiqa jirta waxba hadeer orhan maayo hebel iyo hebel baan la soo hadday xisbigaygiina guusha waa ii xaqiijiyey oo wey dabaaldegey kulmiya gelinkii hore

adkayde aan xusi karo iyaduna wasiirka duulista anigoo ah aada baan u dadaalay taariikh weyn baan afeshinka somaliland kaga tegi waxba halkan ka aalayn maayo maalmo kalaan ka adli doona adaaa madaarka hargeysa maanta siduu yahay dee mu ahayn kun iyo sagaal boqol iyo shan iyo contonkii baa la dhisay garooniska wayda buu ahaa

nafteyduu dili gaadhay halkaasay xabaddu ii martay marka waxaasoo dhan waxyaalihii nolosha la soo marayaaih iigu farxadda badnaa runtii waxaa ka mid ahaa xilligii aanu dalka soo galay maalintii aanu magaalada burca qabsanay ayaa wuxuu ahaa maalin aad aad iyo aad farxad weyn igu ahayd waxaan xasuustaa si gubonimle baa udhaaay dadkii aa ku qabsaay magaaada ciidamada xaasasoodii dadkii may dhamaantod waabd maliaa ahayd litaaad waa ahayd maalitii hirkii dadka bada reerwaqooyigaa mrtigliay uguuleystay eeldhukaday ls oyy

ka dhigan mayno haweenka iyo dhallinyarada dalkeenu hyohangoola tabo maalinta hawsha codbixinta urur siyaasadeedka ka ah waa hoyga hiilka haweenka iyo dhallinyarada ereyadaasi iskamaanu qorin waa erayo siyaasadaydasalka ku ay waxaanu doonaynaa in aanu haweenka siyaasadda wixii ilaahay sharcigiis u ogolaaday aanu siino inay haweenku siyaasada soo galaan golayaasha deegaanka

siyaasaddu suubanay adeer waxay ka kooban tahay muuqaal iyo m mug iyo muuqaal bay ka koobantahay mug waa mabaadida iyo waxa ku qarsoon muuqaalkuna waa inta muuqata siyaasadu waxay leedahay waxaan ihada baanada afar lugood waa xeelad iyo xikmad iyo xamaasad iyo xoolo

dee ma ihid dadkii xilka siyaasaddas qiimaha iyo saameynta ku yeeshay marki a waxaa siyaasiga laga eeg mrkuu banaanka u baxo ee uu cadaysimaha yahay ya markaasaa de way soo baxdaa qofka fahamkiisa iyo saamayntiisa siyaasaddo markaa waxaan isleeyahay taas unbaa bulshadu ay igu magac dartay wa tahay maxaa sababay in aad noqoto shaksi inta badan ahadal hayo waxaan is leeyahay ader horto dee qofka markuu siyaasadda jilayo siyaasadda iyo nolosha sideedaba hadduu kubad qofku ciyaarayo ciyaartooyga wanaagsan ee muuqda waa la hadal hayaa hadduu fanka ku jirana waa la hadal hayaa hadduu diinta iyo dacwadda ku jirana dee qofka

لكن ده حرفته يا مهارته ان كدح جرو با سبب او هدل هينت بركا وناق يخوانا وا لغو كهدل هينيا سياسه ش شرطي وما اها ددكو ان ونا كوغو دهايو وا يا مهارته نا با مهارات متناقضه اللي يسكسور جيده وي يا محو اهايي من لا عدو له لا خير فيه قف كان سياسه عدو هاي خير بمالي

an aragti wadaagno isku kalsoonahay de haddaan taa loo jeedin anugu golaha kamid ihi raggaanu saaxibbadanahayna raganu aragti wadaagno midna adduun iyo lexjeclo nagama dhaxayso hogaamiyaasha fiican waa kuwa ay dadka aragtida isku raacaan waa kuwa dadka soo saara hogaamiyaasha kale maaha kuwa taageeryaal badan soo saar waa kuwa hogaamiyaal badan soo saar marka de rag badan baan saaxiib ka nahay xiliyadii xitaa ay musharaxiinta ahaayeenna aan siday u soo bixi lahaayeen aan lajaclo ka qabo tala siinay marka dan golaha kama tirsani suu banay adee waxaa jira rag badan oo siyaasadda iyo hogaaminta kusoo jiray ood adiguna aad ka mid tahay oo lasoo tijaabiyey miyaanay hogaaminta iyo maamulkaidi kaga habbooneyn kuwa cusube hadda ewaa su-aaaada ihortoo siyaasadu adeer waxa weeye aanu kusoo jiray eragga siyaasiinta midba record gaaro buuleeyah marku oreyso laysku qaadi maayo qofku waa in si cadaaladi ku jirto loo qiimeeyo sooyaalkiisii siyaasadeed muxuu qabtay muxuu guula keenay muxuu guul daro keenay labadaaba waa in la qiimeeyo anigu markaan dee iska hadlo iyo ragga ila midkee kale qiimaha leh siyaasiyiinta cusub ee maanta leh waxbaanu keenaynaa cusub dayarta iminka fursad badanba mahayaan raggaiyaga waaweyn ee cusube waxbaanu hagaajinanaa waxa we siyaaaddu waay ubaahantaha h waxay ubahantahay waa aragnimo waxay u baahantahay iminka qarankani waa guriaynu dhisnay injineerka gurigaa xogogaalka ka ah halka uu ka qaloocday ama laban weydii kaga jiro

muxuua xamaasad siyaasaddu waa xaqiiqo markaa waxa weeye ahlulmaka adraku min shacaabihaa reer maka iyagaa xansaskooda iyo xaabadooda og nin siyaasaddan ku jiray oo dareen fiican oo dadnimo fiican oo hami xambaarsan baa garan karaa sida wax loo toosinayo markaa kuwa iska cusubi nagagamaha boone eh ragga dadkii nagaga haboonaa weli saaxada ma iman waa dayarta aanmaanta doonayn inaan tababaro ee cusub ee aqoontaleh ee waaaragnimada aan doonayn inaan ku kabno kuwaasaa anaga na bedeli karalaa rada waaa abtaa waaaa igu badan waawabaaabaa riya ninka siyaasiga wainu aqoontiisa dhisaa waa naad taariikhda dunida aad taqaanaa taariikda umadaada umadaha kale africa umadahoo dhan ilaa iyo dunidu intay abuuratay waa inaad siyaasadii hogaamihii guuldarooyinkii dhacay guulihii dhacay waxa ugu badan qabt waxbaan hriah waxawee bugaag carab iyo ingiriisba ku dhisanba dwaa riy runtii meelaha aan weyda ka ahay waxaa kamid a siyaasad baan yaraantii ku galay waqti fiican oo badan uh, ma siin caruurtaydaiyo ooriyahayga ya oo inkastaanan ohan or karay dadkayga way uh, ka go-anta oo ilahay dadkii ii barakeeyey haddana waktiyo badan caruurtaydaiyo qoysaskayga lama qaadan oo marar badan uh, baa anigoo maqan

w guus wa inaad sababaha guul darada barato ayaa muhiim a antaadbaajeclahay aad baan u dhegeystaa u ariyaa gaar ahaan sugaanta gabayada geeraarada heesaha kuma fiicna qaadistooda ciyaaraha aroosyada laga ciyaaro